munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka xildhibaan golaha shacabka kursiga 116 Professor Cabdirashiid Cumar Qase ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badan reerka uu rabo inuu kursiga ku matalo. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in Professor Cabdirashiid Cumar Qase uu yahay aqoonyahan hal adeeg leh una qalma kursigaasi. Waxayna ugu duceeyeen helista kursiga uu soo istaagay. Waxa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladan Cabdirashiid Cumar Qase uu ku cadeynayo kursigan. Haddii wuxuu yaalaa meesha la garbaharay, haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay buu suurageliyo. Kulligii 101 erga ah baa ka soo qaybgalintooda sida lagu wado ama heshiiskii nidaamka uu yahay. Ayaga ragga musharaxiinta ah oo lagaba yaalo inay ama 10 gaaraan ama ku dhawaadaan ayagaa soo kala saarayo oo codka lagu kala harayo ergada 101-ga ah yay noqonaysaa. Ergadii Cabdirashiid ama dooran lahayd ama diidi lahayd qaar in ka midhu meeshay fadhiyaan. Waxaan in kula talinayaa dad wax garan karo oo aakharana garan kara, adduunkana garan kara ergada laga dhigo. Kabacdina qofkii ummadda wuxuu tari karaa, naftiisa wuxuu tari karaa, adinka waxaynin tari karaa soo saara. Marka la dhaho maanta bulsho waa la matalaa, waxaan leeyahay 116 dadka iska leh, gaar ahaan kursiga wuxuu anfacayaa wax xitaa dhalinyarada. Odayaashu way kala gataan, laakiin kursiga waxa uu anfacayo uu dan u yahay waa dhalinyarada. Marka laga hadlayo midda labaad waxay ahayd maalin kale oo la tartansiinayay shaqaalaha labada aqal ee golaha aqalka sare iyo kan hoose. Cabdirashiid wuxuu ahaa golaha shacabka qofkii ku soo baxay iyo gabar kale oo iyadan ka soo baxay. Marka ani waxaan dhiilaa Cabdirashiid haddii uu shalay asigoo lugeynayo gobolladii uu ka dhashay uusan wax badan ka seenin, jaamacada ka soo dhisay, maanta 116 dhalinyarada haddii aad u dhiibataan, I'm sure wax badan ood ku xisaabsantaan oo idinku mateli karo inay jiraan. Cabdirashiid uu ku hubaysan yahay waa akhlaaqda iyo aqoonta. Aqoontu runtii meeshay kaga jirto, runtii waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu culaa yarfic illaahu ladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilm darajaat. Marka qul hal yastawi ladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaan kula dardaarmayaa marka kursiga sumadiisu tahay 116 ee gadaasheenna runtii ku yaala ka muuqda oo Cabdirashiid uu tartamayo inta uu quseeyo oo talada kule, hadduu noqon lahaa oday, hadduu noqon lahaa dhalinyaro, hadday noqon lahayd ergo, runtii cidda ay wax u dirsanayaan oo rabta inay u shaqeyso, marka koowaad Soomaalida dadka Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyaan matalaan, marka labaadna deegaanka oo runtii kursigaana sumadiisu yahay rabaneed matalaan, runtii inay aad iskaga fiiriyaan. Musharax Cabdirashiid Cumar Qase ayaa ballan qaaday haddii la doorto inuu habeen iyo maalin u shaqeynayo dadka uu matalo, wax badanna u qaban doono. Qofka adiga ku matalayo asaga horta ma isoo matalay, mastaw wuxuu joogaa, bal ka warran haddii badda Soomaaliya loo diro qof aan dabaal aqoonin. Waxaa igu soo dhacday qisa rabo inaan halkaas geliyo. Waxaa jiri jiraa la yidhi raalli noqdo macalin baan ahay haddaan xoogaha yara hadalkayga bato ii dulqaata, sharaf baad leedihiin. Waxaa jirta la yiri nin aad u jecla inuu bailood noqdo, bailoodnima aad iyo aad niyadiisa ku weyneed. Wuxuu fursad u helay baa la yiri inuu diyaarad ka noqdo nadiifiye, diyaaradda inuu nadiifiyo, markay dad ka soo degaan dadka nadiifiye inuu noqdo fursad u helay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo diyaaradda nadiifinayo ayaa wuxuu arkaa la yiri buug dhex yaallo, nin wax bartay buu ahaa, buugii buu akhriyay. Buug wuxuu ka hadlayaa keliya sida diyaaradda loo istaaro, loo kiciyo, hawada loo geliyo. Buug waa fiiri, waxaa la yidhi haddaad inaad diyaaradda kicisid batamka noocaas calaamadaas la taabo. Wuu la ag fadhiistay, wuu taabtay, diyaaradda way kacday, furiyo baa ku rogmay. Wuxuu yidhi haddaad rabtid diyaaradda inaad kicisid batamkaas kala taabo, wuu taabtay, diyaaradda runwayga gashay. Say uga kacdo runwayga oo cagaa dhulka uga qaado batamkaas taabo, batamkiibuu taabtay. Say u qabsata xadkaad u baahan tahay, batamkaas taabo,
وو تابتي وحاليري مركا هالكاس مركا مريسا ليري سيئد ودجست دياردة لي بريريو كوغدو كرادي بوغ كالي بوغ حيغي دياردة هودي كجرتا بوغ اللو ديرين اللي بريريو يالا ننكاسي نولشيسة يا دادك لا سارنا وحي لامت هاي دادك اينو مانتا درساني نو كالي نبتا مركا لغا هالو سياسة دو وابد هدادان اقوان ولهين قف كدح قلانه sidaa soo kale ila bariiga kugu xigo kasoo qaad u noqonaysa soo ahlaka nafsuhu wa halaka aqrina sababta ugu qasabtay markaan aan u soo istaago waxay tahay markaan arkay deegaanka barwaaqo sooranka ay ku noolnahay markaan arkay qeyraadka aynu leenahay markaan arkay dadkeenu dhibaatooyinka ka haysta waxbarashada 2014kii ayaa magaalada Luuq iyo Dolow waxa iska soo enroll gareeyay arday 80 gaareysa jaamacadda markaas madax ka ahaa waxay damcinay ku dhigtaan wax la yiraahdo qaab online ah نمبر كمر كان أركي وحان قو أنصت إنهم برانش مش جيو. السول الدوان قلنا إيري أن أقعدوا إن هاد سيريوس تين أما دبتهن جامعة سنة دون كوك كانوا. وحير هذا إن أس دوان قلنا كريم أهنا حتى وحان أس دوان قلنا جامعة أس كدوان قلنا لعكتنا وبحنينا. لو ذكرني أفرج تماك وحان كوجول يستي إن أن برانش أما جامعة أنا قبل كجذا عيدنا كفرن إن أن كفره مجال ذلوق إن أن كم فلكتجا وحكا حليه. كم فلكتجا inaan xalliyo oo waxaan hay'adaha kala taliya sideeba laba beelood oo isdagaalsan deegaan nawad leh xoolo iyo daaqba ka dhaxeeyso say biis ugu wada noolan karaan wax badan aan ku guuleysanay labada shabeelle problemi badan oo ka jiray inaan sameyno oo daaweyno mudan yar lemar weyn kali ma aha aniga inaan wax bartay laakiin waxaan tajruba sameeyay siyaasadda tajrubeeyay waxbarashada tajrubeeyay haddana u baahan inu deegaankiisi wax ka bedelo hadaan ogaan lahaa mataladeeda maanta cid igaga haboon nafl caari uma ahe inaan kursi qabto waxa aan raadinayaa waxay tahay inaan legacy sameeyo oo aan dadka tuso kursiga qofka ma sameeyo qofka kursiga sameeyo fahamkaas il qaata ilana fahma waxaad ogaataa qofka had qofka aad tahay waxba kama bedeli kara hadii kursiga ugu qiimaha badan lagu dhiibo soo waxaan is weydiiyaa ma booska qofka sameeyo mase qofka booska sameeyo Soomaali waxa jirto dad aaminay kursi ee ama jiree shakhsi ee ahaa jiro fahamkaas inaad qaadataan u baahanahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan kursiga waxba kama bedeli karo qofka taa in baad ahanaysa haddii dhar lagu galiyo dharka waxba kama bedelay shakhsiyadaad in baad ahanaysa marka kursiga sababtan u raadinayaa waxay tahay kursigan rabaa in aniga wax ka bedelo ma ahana kursiga inuu aniga bedelo doona ma aha kursigan ayaa waxa deegan doorashadiisa ay tahay magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo waxana lagu wada dhawaan in halkaas ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo horey loo asteeyay Zakari Ahmed Muse TV ga Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta